والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الله يا مهدس كله سبحانه وتعالى سيدة حريريها شيخين الشيخ فارح وسوق البيي درسي أن اللبات عاوح وكساب سنية هاي أما محاضرة وحي وكساب سنة هاي إلى لنتا ديغانك ديغانك إن لإصلاحيه oo wixii fasaad ah laga ilaaliyo. Muxaadaradeena hadii lahay idmo dhowr nuqdo ayaan ku qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah deegaan maxaa loola jeedaa, bii'a maxaa loola jeedaa, deegaanka in la fasaadiyo oo dhibaato ay soo gaadho maxay noqonaysaa, iyo fasaadka deegaanku meelahay buu ka muuqanayaa, maxaase dhibaatooyin ka imaan kara, diinteenna Islaamku sida ay u danaysay deegaanka in la ilaaliyo oo la islaaxiyo, wixii fasaad u keenayana laga ilaaliyo, sidoo kale mas-uuliyad guud inayna ka wada saaran tahay dhammaanteen deegaankeenna inaan ilaalinno. Markaas kadibna waxaan u gudbi doonaa insha allahu tacaala inagoo koobayna arrimaha ama suwarka deegaanka lagu ilaalin karo. Ugu dambeynta waxaan xusaynaa haddaan nahay Soomaali, deegaankeenna iyo xaaladda uu ku sugan yahay iyo dhibaatooyinka haysta iyo waxyaalaha laga rabo inaynu ka qabanno. Waxaa laga yaabaa ugu horreyn in la isweydiiyo nadwadu maadooyin diiniya ayaa lagu yaqiin in looga hadlo, maxaa keenay deegaan in looga hadlo oo maada saynis ah? Deegaanka in laga hadlo oo la ilaaliyo oo la islaaxiyo waa diin. Diinteennana Ilaahay wuxuu u soo dejiyey subxaanahu watacaala sideedaba bini aadamka wixii maslaxadooda ay ku jidho adduunkooda iyo aakhiradoodaba in lagu ilaaliyo. Allah subxaanahu watacaala waa isagii lahaa qur-aanka markuu ka waramayey inna hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, qur-aanku wuxuu dadka ku hagayaa wax walba waxa ugu toosan oo ugu habboon bini aadamka noloshooda aakhiro iyo tooda adduun. Diinteennuba waa diin islaax, waa diin hagaajin, waa diin nololeed. Allah subxaanahu watacaala mar kale waa isagii lahaa yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum, dadii oo muminiinta ee allah iyo rasuulkiisa adeeca markii uu idinku yeero nebigu calayhi salaatu wasalaam wax idin noolaynaya oo noloshiina ay ku jidho. Wax kasta oo bini aadamka noloshooda adduun ay ku jidho iyo tooda aakhiro inay hagaagto, diinteenna waa ina farta in la ilaaliyo ayay diinteennu ina fartay, wixii dhibana in laga joojiyo ayaa la ina faray. Marka in deegaanka laga hadlo nolosheenniyo dhan baa ku xiran, wax walbaba ka hor waa diin iyo alla ka cabsi. Waa loo baahan yahay in la qabto nadawaad dadka waxyaalaha noloshooda quseeya oo adduunkooda ku saabsan marar badan, deegaankaa ka mid ah, caafimaadkaa ka mid ah, xataa xanaanada xoolaha iyo xoolaha caafimaadkooda, maxaan ku yidhahday dhaqaalaha, siyaasadda, waxyaalahaasoo in laga qabto nadawaad lagu hagayo mowqifka shareecada Islaamku ay ka taagan tahay aad bayna ugu baahannahay. Sida marar badan la sheegayna, horumar hadday noqoto, nolol hadday noqoto, ilbaxnimo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, dowladnimo iyo siyaasad kaagta hadday noqoto, kulligood waxaa saldhig u ah in Ilaahay lagaga cabsado. Wax kastoo wanaaga waa inta diinteennu ay fartay. Marka haddii diinteennu aynu u raaci lahayn sida ay tahay, wax walba waa inoo hagaagi lahayn adduun iyo aakhiraba. Adduunkan Allah subxaanahu watacaala
الله يسقى أبوري وحنا أبوري سيدا وهبان وبناء آدم كي مخلوقاتها كلا أو إلهي وكو أبوري أي وفاء إذا سكرا ورما يسترا وترى الجبال تحسبها جامدة وهي تمر مر الصحابة صنع الله الذي أتقن كل شيء إنه خبير بما تفعلون إنا كل شيء خلقناه بقدر الذي أحسن كل شيء خلقه وبدأ خلق الإنسان من طين آيات كاس وحي تسينيان أدون كان وحكستو إلهي وكو أبوري سيدي وحبوني دينو وأبوري مركا أدون كان هدو يهي بري يا هدو يهي بط يا هدو يهي هو دير وحكستو إلهي وكو أبوري لغحان بورة إلهي وحي وقود دياري بنا آدم سيدا وو وناكسن أو يوو نولان كرا taas ayaa marka waxa la ina faray sida ugu wanaagsan inaan u ilaarinno adduunkii sida marka Ilaahay uu islaaxiyay ilaa adduunkaan oo dhan wax allaale waxa dhixiyaala Ilaahay bina aadamku inuu Allah waa abuuray subhanahu wa ta'ala wa huwa alladhi sakhara lakum ma fi samaawaati wa ma fi al-ard jami'an minhu qarrahda iyo dayax iyo xidiga bad iyo bir makhluuqaadka inta inoo muuqata iyo inta qaybka oo inoo muuqan kulligood ilaahay wuxuu uumay bina aadamkaas inay ka faa'iideystaan ayaa ilaahay u sakhiray subhanahu wa ta'ala makhluuqaadkaas marka sida ilaahay inoo ku diyaariyay waxa la inoo ka baahan yahay sidii ilaahay ugu talagalay inaynu u ilaalino oo aan lagu xadgudbin arladan bina aadamka إلهي خليفته أغدق إني جاعل في الأرض خليفة خليفة لماذا وحي كيانيس أمانه أمانه داس إن لا إله عليه وإصلاحه إذا لغا شبهي ووحكا صديبه كياني لغا إله عليه مركان أبد به تعريفك ديغانك محاله لجيله ما هي البيئة لغة أهان كلمة البيئة وحي كتمد من البوء وأه القرار أو اللزوم ومنه قوله تعالى والذين تبوأوا الدار والإيمان حق اللغة وميل لدقين يهي ووقت الدير لدقناني والله وصغناني أما حق اصطلاح علماء وليبا سين اسكيدتك بيئة تعريفية أما ديغانك قدهان وحالبو أروريا ووحيالها بناء آدنك كهاري ريسا أو أما إلهي وطوس أو أبوري أما بناء آدنك وحياله إلهي وأبوري أي كسي سمايي كواس أو قفك نلوشيس سامين كله قفكنا وصاميني وحيالا إنا كوهر رئيسا وإلهي أبو ريوحا كمذا للك للت بورها بيها بدا هودا وهل مجر افتينك وحكا ستوى إنا أركا إنه إنده إنا أي كود عيا وديغان سيدوك لوحيالا بين آدم كوكسو كردي دريقيا اسم يالك beeraha la sameeynaayo ee wixii bin aadamku ku soo kordhiyay ee dhulka waxyaalaha soo dhan waxay isugu tagayaan waa deegaanka qofka ku hareereysan oo noloshiisa saameynta ku leh isaguna uu saameynay bay'ada أما بيئة إلا فسادية بيئة هو فسادة وبدنا ما فساد كذا ندت كعصاب وأه وحياره قدرت الرب كوي ما دنا واجنا وبيئة مرك قارقاب لبعت أوجي سنكرة وحيالها بيئة فسادية بدهان لبع الله قيبيا وحنا وحليها دخو بيصمار ذو بحيه واجب وقتي لترجمة يسينسكها oo ah deegaankii oo wasakhoobah
waxyaalana wasakhow kaliya ma ahay, waa deegaankii oo isbeddel uu ku dhaco, ama tayadiisii ama tiradiisii oo dhibaato ay gaadho, dhibaatadaasoo saameyn ku yeelanaysa bini'aadamka noloshiisa. Diqowga waxaa ka mid ah ama loo jeedaa guud ahaan waxyaalaha ina ku hareeraysan oo deegaankaas ilaahay inuu ku deeqay in ay wasakhoobaan, oo waxaa ka mid ah diqowga ama wasakhowga hawadii inay wasakhowdo oo qaac uu ka buuxsamo oo ay isbedesho. ayaan dhaweyd baan mar raadiyaasha ka maqlaynay New Delhi oo laga cabanayo hawadii oo kulligeed madow noqotay, markaa waxaa soo da-aya roob maduul ah ama madow ah. Qaahira waqti aan xoogaa joogna waxaan garanayaa guri dhalaalaya arki maysid, maxaa yeelay qaac baa ku wada dhacay guryihii wada beddelaya. Biyuhu waa duqoobaan, waxyaala sun ah markii lagu shubo ama kiimikal ah ama batrool ah waa isbedelaya, isbedel baa ku dhacaya caafimaadkii, wax dhibaato u geysanaya. Cuntadii baa duqowda, markii beeraha la beerayo, markii waxyaala sun ah ama waxyaalo kaloo kiimikal ah oo lagu bacriminayo ee lagu shubo ama lagu buufiyo, suntaas hadhow mirihii inay saameyn ku yeelataa laga yaabaa, oo qofkii caafimaadkiisa hadhow ay wax u geysato. Araggii baa xataa duqoobaya, qofka ishiisu inay ku dhacdo waxuusan jeclaysan qashinkii markuu bato, wasakhdii markay barato dariiqyadii la marayay iyo magaalooyinka dhexdooda, waa duqow xagga aragga ku dhacay. Maqalka laftigiisa ayaa duqooba, markii jabaq ka ziyaada ah intii qofku uu taxamuli karay dhegihiisa ay ku dhacdo, warshado badan oo qaylinaya, matoorro qaylinaya, waxyaalo kaloo qaylinaya, jabaqdii baa duqowday baa la yidhaahaa. Sidoo kale khataro kale ayaa jira oo iyaguna diqow keliya aan ahayn, waa qaybtii labaad oo bay-ada dhibaato weyn u geysan kara. Waxaa ka mid ah ciiddii wax ka baxayeen oo nabaad guudha ama talax gabta, daad ku soo rogmaday waa keeni karaa, dhulkii wax badan la beeray baa keeni kadha, waxyaalaha wax lagu bacrimiyo ayaa mararka qaarkood keeni kara. Waxaa kaloo ka mid ah qashinka oo aan la iska nadiifin oo bata, magaalooyinkiin hadda marka la soo gelayo badanaaba waxa ugu horreeya ku salaamaya waa qashin badan oo waddooyinka dhinacyooda lagu daadiyey ama dariiqyada lagu arkayo, waa deegaankii oo la kharibayo. Oo qashinka haddii roobku ku da-o mararka qaarkood oo ciiddii iyo dhirtii uu gaaro, caafimaad xumo badan buu keeni karaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kaloo deegaanka dhibaatooyinka ku haya tuulooyin fara badan iyo degmooyin fara badan in la sameeyo, oo dhulkii lagu xaalufinayo marar badan, oo xoolihii dhulkay daaqayeen ciriiriyaya. Waxaa ka mid ah badihii oo iyaguna wasakhoola, oo batrool iyo waxyaalo badan oo kiimikal ah oo qashin ah inta lagu shubo isbeddel uu ku dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah daadad fara badan oo dhulka kusoo rogmada, oo dhulkii isbeddel badan ku sameeya. Waxaynu ognahay dhulkeenna waayadan waxaa aada u samaysma boholo fara badan oo dooxooyinkii biyihii ka leexinaya. Bohol baa biyihii la ordayaan, roobkii markuu soo da-o meel fog bay tegayaan, iyadoo dooxooyinkii dhulkii xooluhu ay daaqayeen biyihii aysan gaarin. Waxaa ka mid ah waxyaalaha deegaanka dhibaatada u geysta oo lagu garto nabaad guur inuu dhacay, bacaadka ama buuro bacaadihi inay samaysmaan, cawaasif ama dabaylo boor wataa inay kacaan. Waxaan garanayaa Nugaal, Sunujiif iyo Garowe inta u dhaxaysa, oo daran geedka daranta la yidhaahdo iyo cawsku ay siman yihiin iyo geedgaab, maantana intii badnaa bacaad baa qabsaday. Xagaagu goortu bilowdana laysma arko gaariga soconaya waddada mararka qaar inuu nala shito u baahanay, dhulkii saxaruu noqday, lama degaan buu isu beddelay.
markii lama degaankaas uu dhaco dhulkii wixii ka soo baxay baa yaraanaya, roobabkii baa ku yaraanaya. Maxaa yeelay dhulku markuu dhir leeyahay oo dhulkii uu xiran yahay, waxyaalaha daruuraha xasiliya waa ka mid sida la og yahay dhirta faraha badan. Tusaale haddaan soo qaato kooban dhibaatooyinka adduunka ee tasaxurku ama dikhowgu uu ku hayo ama deegaanka oo wax la yeero, Soomaaliya markaan fiirinno waxaa la yeelaa waa waddanka ugu tasaxurkiisu ama inuu nabaad guuro uu ugu degdeg badan yahay caalamka. Maxaa yeelay waa waddan deegaankiisa cid ilaalisa aanay jirin. Ayaan kuliya deegaan jaamacadda Bariga Afrika Garoowe uu furayay madaxweynaha Cabdiweli, Professor Cabdiweli Cali Gaas ayuu tusaale soo qaatay. Maraykan annagoo joogna buu yidhi ayaa nin deegaanka ka hadlaya baa lagjar noo jeedinayay caalamkao dhan ka hadlaya iyo nabaad guurku ama tasaxurku heerka uu marayo. Diyaarad baa nala saaray, macnaha waxaa nala ka dhigay sidii dad adduunkao dhan dul maraya, waddan kastaan dul istaagnay. Soomaaliya markaan soo gaarnay si fiican baa diyaaraddii loo joojiyey. Markaasuu wuxuu yidhi caalamka waddanka ugu nabaad guur badan oo tasaxurku ugu degdeg badan yahay waddankan wey. Waxay ahayd buu yidhi markaas 89-kii, maanta maxaad moodaa marka xaggee la joogaa? 89-kii dowlad baynu lahayn, waxuun ilaalisa shirkii 1992 lagu qabtay Brazil oo deegaanka iyo arrimo kale lagaga hadlayey. Waxyaalaha la soo bandhigay waxaa ka mid ahaa Afrika 2020-kii sano la soo dhaafay 28% inay hoos u dhacday qof walba wax soo saarka xagga beeraha oo ku beegmay. Itoobiya waxaa la yidhi ilaa 1900 laga soo bilaabo waa qarni iyo wax yar, waxaa dhumay 99% kaymaheedii waa dhumeen. Xaggee inagu joognaa marka? Iyada waddan wax wax dad wax xisaabiya leh wey. Sidoo kale waddamo badan ayaa waxa ka dhammaanaya xayawaanaadkii duurjoogta ah sida Australia oo kale iyo waddamo badan ilaa 128% ayaa dhumay sanooyin yar gudahood. Badaha kan innaga hadda inoo ku hareereysan oo badda Khaliijku ay ka mid tahay inoo dhow, dagaalkii Khaliijka oo ama kii Iran iyo Ciraaq maxamar aha noqdo ama kii Mareykanku uu hoggaaminayay, shidaalkii ku daatay iyo batroolkii badahaasi waxay u baahan yihiin in laga sifeeyo ama ay ka sifoobaan 180 sano shidaalkii galay iyo suntii gashay badahaas. Biyaha macaan ama webiyada adduunyada biyaha laga cabo 90% waa wasakhaysan yihiin oo bini aadamka ayaa wasakheeyey ama sun lagu shubo ha noqoto ama daawooyin ama wax kaleba ha noqotee. Sanad kasta badaha adduunka 6.5 milyan oo tan oo qashin ah ama kiimikal ah ayaa lagu shubaa. Waxyaalahaasoo dhan waxay keenayaan adduunkii oo dhan oo noloshiisu ay isbedesho. Marar badan baad raadiyaasha ka maqasheen in dhowaad waxaa aad looga cawdaa adduunyadoo kululaanaysa. Maxaa yeelay kaarboon baa lagu sii daayay noocyo badan uu leeyahay, siiba warshadihii waddamada waliba horumar oo reer galbeedka Mareykanka uu ka okayahay. Kulaylkaasi wuxuu keenay in badihii barafka ahaa oo labada cirif ee dhulka Ilaahay uu ku abuuray oo wax badan tawaasun u sameynayay cimilada adduunka, badahaasi inay dhalaalaan. Barafka hadduu dhalaalana maxaa dhasha? Biyaa dhalanaya badan. Sidaa daraaddeed ayaa mustaqbalka waxaa la cabiray in waddamo badan san hadday wax ku socdaan bad ay isu bedelayaan oo badihii ay kusoo faafayaan. In cimiladii isbedelayso, meelaha qaarkood duufaanadii inay ku badanayaan, dhulalka qaarkoodna abaarihii inay ku badanayaan, kullina waa bimaa kasabat aydi nnaas dhaharal fasaadu fi lbari walbaxri.
بما كسبت أيدي الناس دتك وحى أي كسبان بد يبر ربا لبعت بدن بوجيسته هذا نوجد بنا دين تينا إسلام سيدا وجه هذا الشيء ما أودنا يصي دجان كإلا إلى عليه وموضوع مهم كأه أو تصين إياه دجان كإنا نكح هذا الله إنا دين ته إلهي رسول كيسو إنا فرن دجان كإلا إلى عليه مرق بدن وحنو كم غلنا هي أذاها أجنبي كأه أما الدولة ذاها أما ضد مشاريع كسوقاتي ورديجان كهلا إلى عليه ورديجان كهلا إلى عليه وحنا كغفلا أنت الله رسول كيسو إنا فرن سيدنا شاك استوى الله قبنا يه وحلا وقبته وحوه ري وقلبه دولتك استه أودتك خصبته نظامك استوى لدجيه وحبرشك استوى الله صمايه إيمان قلبك هدوس نجرين وحبذا بعض يعمي قفكم مرك الدجان كإنه كو إلى لي الله عبسيديس إيه إنه أمرك إلهي يا رسولك صلى الله عليه وسلم وقاضنا يه أي واحد كلو دن كحوق بدن ودجان كلو إلى لينك القرآن كوجهرين مركين وفيرينه الله سبحانه وتعالى القرآن كوجودها واحد أسود شيء أدون كين لو إصلاحي واحد كستوف فسادنا لقى إلى لي كلوا واشربوا بالرزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين والإله رزق صعونا با إلهي وعب أرلضنا فسادها قصة ميننا أو رزقي معناها وحو حلم إياها قصة ميننا مركلة آيات دي الله سبحانه وتعالى سورة البقرة وكجور رمي ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو أرد الخصام نينك أصحن سفوينك إلهي كسفية وحكم بدأه وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد مفسرين تا إن بدن أي كفصلان إنو أهانين مفسد أه وحيوانك إيا بيارها لباتاو كي سنجري سداسة إلهي وهي ذرتي سبحانه وتعالى مركلة الله وحيه ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها أرلاذا إلهي با إصلاحيي دين با إلهي كو إصلاحيي وحكا صنلوش بنا آدم كسفت قلين كرا إلهي كو إصلاحيي بد يبر يهو حيوانات بر وحكا صلا إلهي كو دياري هفسادنين با إلهي سبحانه وتعالى وح أرلاذا إلهي كو فساد كو إلهي كو إصلاحيينا دين تأوه رئيس أرلاذا إلهي إصلاحيي ورددو هفسادنين با إلهي سبحانه وتعالى فساد كوحي الله وهر يسوق قري وحكم ذا الدون كإله إصلاحي وسيدا ونعكس إله إنه كو أبو ري إن لبات اللوجيست الله مرك يسوق إنه كم من الشيء جنايا إنه مخلوقات كان لن إنه أبو ري ويسقي لها وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه شيء تان كله إنه شيء وحكم ذا النعمة إلى شذا ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءت فإن الله شديد العقاب نعم داس إن الإله شمه يا إلهي نكون من شيء غني سبحانه وتعالى هذا نقول منه حديث النبي صلى الله عليه وسلم حديث ولا حرج نبي يقول كجوا رمي بين آدم وحيالها نلش ولا قام أرمان كأه إن الإله شرا ودجان كدبات عن لوجيس وحكم إذا حديث كان النبي يقول عليه الصلاة والسلام قاعدة جود قواعد فقهية أو قواعد اللي هذا شن تأها قواعد دم بابا يسوع إيمان يبا فقهية دم بابا كورة جية وحكم إذا حديث كي ابن ماجه والنبي يقول عليه الصلاة والسلام لا ضرر ولا ضرار لبنا ما تشده وقفك عيد لبتوس وما جارسين كره وح dib keenay karo sabab uu noqon karo qofku ma sameyn karo wax kasta oo dib keenaya oo binaadanka dibaya ilaahay wayna ka xarin deegaanka qofka marka dhibaatooyinka u geysanaya dadkii buu dibaya oo binaadankii xayawaankii buu dibaya oo nolosha dhamo dhibaato u geysanay waa darar waa mid aan nabigu u reebay calaahi salaatu wasalaam
sidoo kale waxa si gaar ah marar badan nabigu u reebay in wax dhibaato loo geysto meelaha dadku noloshooda aysan ka maarmi karin, jidka la marayo, ceelka laga cabayo, dhirta la harsanayo, waxyaalaha qofka noloshiisa toos ula xiriira. Xadiiskii saxiixa ahaa waa tii nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam, ittaquu allicaanaan, war ka dheeraada waxyaalaha lacanadu ay ka timaado, meelahaas inaad u kor tagtaan. Markaa nebigu wuxuu sheegay sallallahu calayhi wasalam, meelaha biyaha laga cabayo, jidka la marayo, geedka la harsanayo, qofkii u kor taga ama wasakh ku daadiya, dadku waa lacanaday kugu dhacday, xaggee wax dhigay baa la oranay. Xadiiskaa wuxuu tusaale u yahay wax kastoo dadku dhibsanayaan, dariiqa in lagu sameeyo inaan la ogolayn, magaalada dhexdeeda in lagu sameeyo inaan la ogolayn, meelaha biyaha laga cabo in lagu sameeyo inaan la ogolayn, oo ay xaaraan tahay. Mar kale waa tii nebigu calayhi salaatu wasalaam iimaanka shucabtiisa ama qaybihiisa uu ku daray imaadatu ladaa can ariiq, aliimaanu bidcun wa situuna shucba, oo riwaayo kale waateed oo bidcun wa sabcuuna shucba, aclaaha laa ilaaha ila allah wa adnaaha imaadatu ladaa can ariiq walxayaau shucbatu min aliimaan. In dariiqa iyo meelaha la marayo waxyaalaha dhibaatada laga zuuliyaa iimaanka ka mid tahay. Qofka dariiqa marka dhibaatada aan ka zuulin ama isagoo dhib u geysta oo qashinkii ku daadiya oo deegaankii dhiba, wuxuu noqonayaa qofkaasi qof aan iimaan lahayn oo iimaan dhammaystiran aan lahayn. Deegaanka laba siyood baa loo ilaaliyaa sideenu arki doono haddii lahay idmo. Waxaa ka mid ah horta deegaanka sidii ilaahay u abuuray inaan dhibaato loo geysan oo lagu ilaaliyo sidaa wanaagsanoo ilaahay inoo ku abuuray, bad iyo berri iyo dhir iyo wax kasta. Tan labaadna wixii deegaanka dhiboo gaara in la suxo oo la hagaajiyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba waa ka hadlay. Axaadiistii hore waxay tilmaamayeen wixii deegaanka dhib u geysanaya inay xaaraan tahay, sidoo kale deegaankii in wax lagu kordhiyo iyadana nebigu waa booriyay calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska saxiixa ahaa oo Imaam Bukhaari uu warinayay xadiiska Anas ibn Malik radiyallahu tacaala canhu, nebigu yidhi sallallahu calayhi wasalam, maa min muslimin yagrisu garsan aw yazracu zarcan fayakulu minhu tayrun aw insaanun aw bahiima ilaa kaana lahu bihi sadaqa. Ma jiro qof muslima oo geed tallaala ama wax beera oo markaa shimbir iyo xayawaan iyo bahaayim ay wax ka cunaan ilaa balse sadaqay u noqoto, ilaahay agtiisa ajir baa looga qoray. Mar kale xadiis kaleo isaguna sugan, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, idaa qaamat isaacat wa fii yadi axadikum fasiila falyaqrisa, haddii qiyaamadu ay dhacdo iyadoo adoo gacanta ku haya geed la tallaali karo, meeshuu nebigu gaarsiiyey u fiiriso sallallahu calayhi wasalam. Tallaal geedka waxaa layna ku tusinayaa qofku inuu nafac u joogaya haddii qiyaamadu dhacdo idinkoo laan gacanta ku haya abuurmi ka dhabeera, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Geliya dhulka waa deegaankii la anfacaya wax lagu soo kordhinayo. Sidoo kale nebigeena wuxuu booriyey sallallahu calayhi wasalam deegaanka qofka naftiisa iyo dharkiisa, gurigiisa, deegaankiisa inuu yahay mid qurxoon. In allaha jamiilun yuxibu ljamaala, allaha jamiilahu weeye oo qurux badan, quruxdana ilaahay waa jecel yahay subxaanahu watacaala. Waa tii nabigu kusii faahfaahiyay xadiiskii sala allahu calayhi wasalam cabdullahi bni mascuud, innakum qaadimuuna calaa ikhwaanikum fa aslixuu rixaalakum wa aslixuu libaasakum xataa takunuu kaannakum shaamatun fi nnaas fa ina allaha laa yuxibu lfuxsha walaa tafaxush. U fiirso, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qolo uu meel u dirayo weeye, waxaad u tegi doontaan walaalihii, berri hagaajiya gaadiidkii, dharkii, si aad u noqotaan
dad dadkii ka dhex muuqda oo qurux leh oo dadka soo jiidanaya waxay arrintaasi ku tusinaysaa qofka in loo baahan yahay dharkiisu inuu qurxoon yahay intii suurtagal ah jirkiisu inuu nadiif yahay gurigiisa iyo deegaankiisu inuu qurxoon yahay guryaha in la beero xadaa'idii asendooyin in la sameeyo magaalada in la qurxiyo waa wax loo baahan yahay oo la ina faray sidoo kale wax kasta oo nadaafad xumo keenaya diinteennu waa diin nadaafadeed sida nabigu yidhi sallallahu calayhi wasalam atuhuru shatru liimaan daahirnimadu waa nadaafadii dahaar qaadashadu waa iimaanka barkiis wax kastoo nadaafada farayana waa layna fara deegaankeenu inuu deegaan nadiifa yahay waa diin nabigeena inuu ku booriyey sallallahu calayhi wasalam u fiirso xadiiskii nebigu intuu arkay qof candhuuf ku tufay masaajidkii nebigu wuxuu yidhi almusaaqu fi lmasjidi khati'a wa kafaaratuha dafnuha xadiiskaa wuxuu tusaale u yahay wax kastoo dadka dhibaya ama masaajid ku samay ama dariiq ama meel kale ummadda ka dhexaysa inaan la ogolay waa dembi buu yidhi nebigu masaajidka oo xaaka lagu tufo meelihii lagu shirayay ka waran haddaad xaaka ku tuftid iyo qurun dhirtii la fariisanayay dariiqii lamare haddaad qashin ku shubtid waaba tii hore axaadiisteena usoo mar sidoo kale xataa in la ilaaliyo ugaartii oo baahi inay timaado mooye si kale xataa aan loo ugaarsan ayaa nebiguina faray sala allahu calayhi wasalam waayadii aakuhu soo baxay ayayna ugaarteeni na ka dhigan qaar badan baa la dhameeyey dameer farowgii aaway biciidkii aaway cawshii aaway wiil yar baa intuu qoray aa ka aqaatay toban buu isa saaraya mashiishii ka dhaa cuni mayo looma baahno goorda ma moodaa xoogaa dadka qaarkii inay iskarteen xayawaanka in adoon u baahnayn la iska dilo waa dembi maa min insaan yaqtulu cusfuuran famaa fawqaha bigayri xaqiha ilaa sa'alahu allahu caza wajalla yowma alqiyaama canha yowma alqiyaama qiila yaa rasuula allah wamaa xaquha qaala xaquha an yadbaxaha faya'kulaha walaa yaqtacu ra'saha fayarmiya biha waa xadiis sugan oo saxiix ah nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam qofkii shimbir dila iyo wax ka sarreeya waa ugaartii oo dhan xaqeeda la-aanteed ku dila isagoo aan u baahnayn riwaayo kalaa sii tilmaamaysay inuu ku intifaaco isagoo aysan ka ahayn maalinta qiyaamada ilaahay waa weydiinayaa subxaanahu wa tacaala maxaa ku dishaa la odhanaya markaasaa nebiga lagu yidhi rasuulka ilaahay xaqeedu muxuu yahay xaqa laga rabaa inaan marinaa muxuu yahay waa inuu qowraco oo qofku cuno baahi waa inuu u dilo qofka oo u ugaarto hadduusan cunayn waa la weydiinaya maalinta qiyaamada waa loo qabsanaya sidoo kale waa isagii nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam annaasu shurakaau fii thalaatha almaa walkala waalnaar saddex dadku waa wadaagaan biyaha iyo daaqa iyo dabka taa macnaheedu waxa weeye waa hantii bini aadamka ilaahay siiyey waa in la ilaaliya waa in la dhowra qofna qof kama xigo intifaac inuu ku intifaacsado uu ka faa'idaysto dhinaca kalena qofna looma ogolo inuu wax yeelo daaqii iyo biyihii iyo dabkii saasoo kale marka deegaanka laga hadlayo qawaacid badan oo fiqhi ah ayaa culimmadu u deliishay oo kulligoo tusinaya deegaanka in la ilaaliyo inay waajib tahay waxaa ka mid ah qaacidadii wax kastoo dhib oo yimaada intii suurtagal ah waa in la zuuliyey qaacidadii laba dhib hadday jiraan mid weyn iyo mid yar kan weyn si looga baaqsado midka yar baa la ixtimaalaya waxaa ka mid ah laba dhibaato hadday timaado aldararu ashaddu yuzaalu bidarar alakhaf darar weyne hadduu jiro oo in macnaha in lagu zuuliyo mid ka yar hadduu jiro la taxamulo deegaanka hadday dhibaato gaadho kharash iyo waqti iyo hawlin lagu bixiyo si deegaankii loo baahnaa faa'idadiisa ay u dhammaystiranto
sidoo kale qaacidadii dar'ul mafaasidi muqaddamun calaa jalbi lmasaalix, mafaasidda in laga hortago ayaa ka horeysa maslaxad in la raadiyo. Dad badan baa maanta deegaanka waxay u burburinayaan dan gaaro iyagu ay leeyihiin. Shareecadeennu ma ogola dhirtiiba wuxuu u jarayaa dan gaar ah, badiba wuxuu xaalufinayaa dan gaar ah, dhulkii ayuu wuxuu u burburinayaa dan gaar ah, lama ogolo. Mafaasidda in laga hortago ayaa ka weyn manfacada in la soo jeedo. Waxaan u gudbaynaa gabagabadeenni ayaa dhow insha allahu tacaala. Sidee deegaanka loo ilaalinaya? Deegaanka dhibaato badan baa haysataa oo waxyaalaha aynu kasoo hadallay ay ka mid yihiin wasaaisha lagu ilaalinayo waxaa ka mida kow, dadka soo koraya in lagu tarbiyeeyo deegaanka, in la ilaaliya inay lagama maarmaan tahay, inay diin tahay, inaan laga maarmi karin. Innaga soomaali ahaan dhaqan deegaanka lagu ilaaliyo malihi, lamaba kala jeclaba. Dhirtii baa la jarayaa, kaymihii baa la gubayaa, dhulkii baa la xaalufinayaa. Dadka iskuullada, madaarista, jaamacadaha, duruus dadka lagu barayo deegaanka ilaalintiisa, dadka soo koraya in lagu kordhiyo oo meel kasta wax lagu bayo, dadkii lagu tababaro dhalinyarada ahaa deegaanka ilaalintiisa oo la baro in deegaanka lagu xadgudbaa dembi ay tahay, dadkii noloshoodii lala dagaalamayo inay tahay, ilaahay oo la caasinayo inay tahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay at-tawciyatu wat-tathqiifu lilkibaar, dadka waaweyn laftigooda, reer miyiga, odayaasha, dumarka, in siminaara loo qabto iyo meela ee lagu baro deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay iyo in la ilaaliyo inay waajib tahay. Dadkeennu ma yaqaaniin sida deegaanka loo ilaaliyo, in badan ma yaqaaniin tuulooyinka iyo baadiyaha aqoonta deegaanka iyo sida loo ilaalinayo in lagu faafiyo oo guud ahaan dadkii towciyo la siiyo. Sheekh Yuusuf Al-Qaldaawi xafidahu llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay kitaab deegaanka uu kaga hadlay arrimahan badanaaba, marka si fiican isaga uga hadlay qofkii u baahanay in loo noqdo aad baan waa boorinay. Waxaa ka mid ah oo deegaan lagu ilaalin karaa guud ahaan raayul caamka in lala socdo deegaanka loo ilaaliya wuxuu gelayaa min baabi lamri bilmacruuf wannahyi cani lmunkar, dadkii oo dhan in la tawjiihiyo, dadka sida gaarka ah deegaanka weliba reer baadiyaha iyo si gaarba iyaga loo tababaray, laakiin guud ahaan bulshadii oo dhan in la wacyigeliyo, raadiyaashii, masaajiddii, waxaan ku idhaahdaa meelaha dadku isugu yimaadaan, meel kastoo mujtamaca codku uu gaari karo, deegaanka in la ilaaliyo, dadkii in loogu gudbiyo, siiba masaajidda iyo culimmada xil gaaraba saaran. Mararka qaarkood muxaadarooyin iyo duruus iyo khudabka in lagu soo qaato war deegaankii khatar buu ku jiraaya, ha la ilaaliyo, waa loo baahanyay oo dadku wax walba ka hore ay u arkaan deegaanka in la ilaaliya inayba diin tahay oo ilaahay rasuulkiisu ina fareen oo deegaanka in wax la yeela inay xaaraan tahay oo dembi weyn ay tahay. Sidoo kale waxyaalaha deegaanka lagu ilaalinayo waxaa ka mid ah inuu jiro qaanuun ama sharci loogu talagalay deegaanka in lagu ilaaliyo, wixii maslaxad caama lagu ilaalinayo oo nidaam ah oo masaalix mursala soo hoos gelaya, shareecadeena waa ku banaanta dowladdu inay taqniin u samayso qofkii deegaanka ku xadgudba maxaa lagu ciqaabayaa, deegaanka maxaa lagu ilaalinayaa, maxaa dhibaato u geysanaya, qofkii dhibta noocaasa geysta maxaa lagu ciqaabayaa, inuu jiro nidaam iyo siyaasad deegaan inaan leenahay oo deegaanka lagu ilaaliya waa lagama maarmaan, oo markaa dowladduna siyaasadda ay ilaaliso dadkuna ay ku ilaaliyaan deegaanka. Haddaan nidaam sidaasi jirin, deegaankii foodo ka bixi mayo iyo in dhibaatooyin badan marar badan loo geysto. Maxaa yeelay xilka ugu weynoo deegaanka lagu ilaaliyaa dowladdu saaran yahay, dowladduna waxay deegaanka ku ilaalin karhaa nidaam dadka ay ogeysiisay
iyo sharci qoran oo deegaanka lagu ilaalinayo inuu jiro oo shariicadeena islaamka aan ka hor imaanay. Maxaa yeelay dadka in badan ilaahay ka cabsaday keliya kuma joogaane, xarig iyo ganaax iyo in la ciqaabo ayay ku joogayaan oo deegaanka ay ku ilaalinayaan. waxaa ka mid a waxyaalaha deegaanka lagu ilaalinayo in dad gaar ah loo tababaro oo munaasib oo xilkaa ka bixi kara, hay-ado deegaanka ilaaliya, wasaarado si gaar ah deegaanka u ilaaliya. Puntland hadda waa leenahay wasaarad deegaanka ilaalisa oo ku magacaaban dowladda federaalka abaale, hay-ado gaar ah jamciyaad deegaanka ilaaliya in la sameeyo, magaalooyinka iyo xataa qabaa'ilka mararka qaarkood deegaanada qolo walba inay samaysato dad u gaara oo deegaanka ilaaliya. meelaha qaarkood ilaahay mahadi waa laga sameeyey oo qabaa'ilka qaar intay isxil saareen bay wax kastoo deegaanka dhibaato u geysanaya mamnuuceen. Soomaaliya markaan fiirino, waddan waxaynu nahay ilaahay uu u roonaaday subxaanahu watacaala nicmooyin fara badan, nicmadii beriga, hadday tahay xoolihii, hadday tahay beerihii, tii badda hadday tahay, tamartii hadday tahay, batroolkii, tamartii qoraxda, dabayshi, wax kasta oo maanta bini aadamku ay ku tilmaamaan in tharawaadka dhulku uu qani ku yahay, ilaahay waa inuu ku deeqo. laakiin dad waxaynu nahay faqri ka ah, innagoo waddanka adduunyada ugu qanisan haysanna ayaynu haddana gaajo u dhimanayna oo faqri aynu u baqtiyayna. maxaa yeelay waxaa ina ka maqan caqligii aynu uga faa'iidaysan lahay deegaankaas. huwa aladii jacalakum arda daluula famshuu fii manaakibiha wakuluu min risqihi wa ilayhi nushuur. marka ilaahay uu leeyay ilaahay risqiisa cuna, shaqaystaa ku jidha. faidaa qudiyat isalaatu fantashiruu fi lard wabtaquu min fadli illaah. caqligu haddii uu fekero hal magaalo sida hadda doctor xasan inoo sheegay sheekheenna ayaa adduunka oo dhan tusaale u noqon kara. laakiin caqligii hadduu fasaado, sideenna innagoo waddan wax walba qani ku ahaysanna ayaa aynu gaajo u baqtiyayna oo foodo aynu garanaysa aynu la baaba'ayna. marka ilaahay caqliga haynoo soo celiyo iyo talada, wax walba taladay ku dhismaanay. soomaali ahaan haddaan u gudbo waxyaalaha dhibaatada inuu ku ah anoo dadejinaya, waxaa ka mid ah qashinka oo inaan u aaba yeelin caagadda biyaha inuu ka cabno. qof walba meeshii biyuhu ay kaga dhammaadaan buu ku tuuraya, jidka gaarigii buu ka tuurayaa, lama kala jecla. waa tusaale, qof xil iska saara waa yariye. adduunka waa mamnuuc, qof walba waa inuu xil iska saaraa waxyaalaha nafaayaadka oo qashinka ah meel ku habboon inuu geeyo. dhibaato badan buu ina ku hayaa. waxaa dhibaatooyina ku haya xirmaysiga oo deegaanka dhib badan u geystay iyo dhulkii xoolo daaqeynka ah. qof aan dhul beeranay baa wuxuu leeyay beer baan ka rabaa, waa beentiis waa xirmaysanaya, waa xaaraan. wixii dadku ay wadaageen oo geeduhu ay ka mid ahaayeen ayuu keligii rabaa inuu xirto. waxaa ka mid ah waxyaalaha dhibaatooyinkiina ku haya nabaad guurka. dhulkeennii waa nabaad guuray, boholaha samaysmaya, togog horlaa samaysmaya, dhirtiiba ayaa yaraanaysa, tasaxur baa jira. waxaa ka mid ah waxyaalaha isbeddelka guud ee caalamka ku jira, cimilada oo saamayntayna ku yeeranaya ama kurayalka ha noqoto iyo waxyaalaha la midka. waxaa ka mid ah burburinta aynu u geysanayn, dhirtii baa la jaray. qof reer baadiya baa keligii meel degaya sanadaaya xusnay, shan habeen buu deganaanayaa, kayn dhan buu baabi'inaya, xerada caawa ku odanaya waana ka dhaqaaqay, meel baa wax ka shaqamayaana kayntii dhamid baa dab lagu daaraya, la gubay. tuulooyinkii baa ina ku batay oo meel kasta laga sameynaya oo nabaad guur keenaya, deegaankii lagu burburinaya iyo dhulkii daaqsinka ah. dhuxushii baa dhirtii loo jaraya oo aynu ka warhaynaa inayna dhulkeenii ashkhaas danaystayaal ah oo xaaraan quutayaal ah. shaacu qaadimu faarax ilaahay ha u naxariisto qofku dhuxusha inuu xaaraa shaqo ka dhigto aad buu u diiri jiray. dumarku wuxuu odhan jiray shaqaha ka dhiganina, markay magaalada soo gasho oo qofkii markaa gadanaya uusan ka maarmayn waa gaar. laakiin qofku intuu baabuur ka haysto inuu dhuxushii jaro
oo dhirtii uu nabaad guuriyo waa xaaraan waa fasaad fasaadkii allah inoo ka digay weeye subxaanahu wa tacaala. waxaa ka mid ah magaalooyinka cusub waa xusnay kaaman dumar dhalacad loo bixiyey iyo xaajiyad caana soo qaadaysa ayaa waddankii baabi'iyey. waxyaalay keeneen waxaa ka mida waddooyin ciiddaa ka badan, meesha waddadu ay madho wax dambe ka soo bixi maya, waa nabaad guuraysa. waxaa laga yaabaa ilaa 5 kilomitir waddo keliya in laga dhigay, kii meel dhagaxya ka istaagaba ka qaadamaya dhagax meesha waa ka leexanay. waxyaalaha nabaad guurka inuu ku keenay bay ka mid tahay carrada iyaduna talax gabaysa oo ama sida xun loo beerayo ama sunta lagu shubayo ama daaradku ay nabaad guurinayaan waa inuu ku badan tahay. sidoo kale xaalufinta badda, xadif walaa xaraj, baddeennii caalamkao dhan baa usoo shaqatay. kalluunka in lagaa gurtaa dhib badan ma leh, waa dhib, laakiin waxaa ka dhib badan deegaankii kalluunku uu ku noolaa in lagaa burburiyo. maraakiibta jiriifku waxay wataan qalab, waxay guranayaan dhagaxii iyo shacabkii kalluunku waxyaaluhu cunayaa ay gelayeen, oo ilinbadda dhir baa ka baxday, dhirtu ay ka baxaysay meelihii kalluunku uu ku ururayay, waxna waa la guranayaa, waxna waa burburinayaa. dhul ciiddii la sameeyeen si ay aragoostada iyo waxa ku dhex jira ay uga yaacaan. xaalufin baa baddeenni ku socota dhinac walba ah, ayaan dhexdaas oo ah goboladan bari soo maray bayla ayaan goor maqribkii iyo ku deganay. wixii ugu horreeyay ishiyadu ay qabatay waxay ahayd maraakiib jiriif ah. magaalada daamood waxay waxa kama qaban karno, halkaasi noo jooga umana dhowaan karno, hubay wataan. waa la baabiyey baddii ugaadhi laftigeeda waa in la ilaaliya, oo baahi in loo dilo mooyey aan la dilin, waa xaalufinay, waa la baabiyey. waxyaalaha xaalufinta laga hortegi karo guud ahaan intii aynu soo sheegnay wacyigelin, in la sameeyo siyaasad deegaanka lagu ilaaliyo, in la helo dad si gaara xilka u qaada, dhulka in la beero. geedkan la yidhaahdo garanwaaga dhul badan buu qaata oo deegaankii baabi'iyey, in la jaro. dooxo la oran jiray dhumay la yidhaahdo, oo geela nugaal oo dhan qaadi jidhay geedkaasaa qabsaday baa la yidhi. nugaasha hadda markaad soo marisid waad arkaysa beerihii buu qabsaday. waxyaalaha deegaanka dhibaatada ku hayo ka mid yihiin in wixii dhulka dhibaato ku hayana laga zuuliyo, dhulkiina la beero, mashaariic deegaanka lagu ilaalinayo ama ugaartii shimbiraha lagu ilaalinayay barnaamijyo in la sameeyo, qashinka barnaamijka lagu maareeyo in la sameeyo oo lagu asturo, oo dhibaatadii uu geysanayay dhinac kastaba lagaga maarmi karo oo lagaga baaqsan karo. guud ahaan mas-uuliyadda deegaanka in la ilaaliya yay saaran tahay, qof walbay saaran tahay. kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi waafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun watacaawunu cala albirri waaltaqwa walaa tacaawunu cala alithmi waalcudwaan. deegaanka in la ilaaliya waa mas-uuliyad kulliga ina wada saaran, dowladdii bay saaran tahay, odayaashii bay saaran tahay, dhallinyaradii bay saaran tahay, dumarkii bay saaran tahay, culimmadii bay saaran tahay, cid walba xilkaas waa saaran yahay. qof walbo ina ka mid ah inaan thaqaafa ahaan qaadano iyo wacyi ahaan deegaanka inaynu ilaalinna, diinteenniina waa ku jidhaa, nolosheenniina waa ku jidhaa. haddii kale waddanka waa ka qaxaynaayo, waa ka cararayna. inteenna hadha waa laga qaxayaa haddaan waddanka deegaankiisa la ilaalin. ili deegaanku waa nolosheen. waxaan ku khatimayaa dhulkan allah baa khaliif inoo ka dhigay subxaanahu wa tacaala. dadiina ka horreeyay baan ka dhaxalnay isagoo dhaqan dadka.